الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إن شاء الله وحم بالله بين مانتا كتابك أنكوب اللنسانين وليرا متن الغاية والتغيب أما الليرا ذو غاية الاختصار لبدا مرعبا والغو مرعابي مختصر أبي شجعنا اللي يقانه إلهي إذن كيس تابكاس تقول كميدي هاي مطون تيرير ومعتمد كا علماء الشافعية أكتودا تلتا مطون تيرير لكن آد معتمد كا أيو كميدي هاي علماء آد أي أقود دالين كتابكاس dadaalka ay ku dadaaleen waxa ku tusaa sharaxdiisa sharaxda lagu sharxay ulumaad u badan sharaxday qaar kale aad u badan xaashiyay sharaxdaas u sii sameeyeen qaar waan natmiyeen si loo xifdiyo midalan dabcan hadda daar minhaaj oo kale شراح ذا أي مقعابين أو شرح ذي أي شيئان لباتن يسديد شرح أو كالدوان أو كتاب كاس لغو شرحي وحي كلو شيئان أفرطن يلبي حاشيو أو شراح ذا أي كلليهن لسي حاشيي iyo shan nadmi oo shan ulumada kamid oo kala duwan oo mid walba ba gaar u nadmiyo nadmi ka dhigay si loo xifdiyo kitaabka taas waxay ku tusaysaa marka ihtimaamka iyo dadaalka lagu baxshay kitaabkaas waxayna taas keenaydaa waa matni aad u gaaban xashwina ka maran oo macnaha alfaad laga maarmi karo iska dheeraada kuma jirto وبمانتيس الفاظ اد لو خلاصيهي او ميد والبابا معنى وين اي غدنيسو كتابك و هو كهادلا وافق الشافعي فقه جاء مركا بدكو وا صدخ لبا قف كما فايديستو هل قفا كفايديسته قفك هدي فقه جاء او فهمه كان نص من آية أو حديث الفاظ كتب تفقيقا كو قران نص آية إيا حديث أو كلا هدو أفهمو كما فايديستو بل إن لباطي قصارة كو كينا دعي كرتا صوتو أهد وحا إما كرتا آية قران أما حديث النبي أو النبي كسوغان صلى الله عليه وسلم إنو أغطاقو قول كاس فقيها مركا وينو اوغادو انو ياهي اجتهاد اي اجتهادين علماء وقوم بدن دين طوله لكن احتمال كره انو خد النقضو قفك اللباط او ان كفا ايدي سنو كو قصارا وقفك دنع اسكردقة او الى هذا رقا ياهي ننقونا رقا النهي واسقه اسكرد شاهله جهلقي سير هذا كتابك سنظام فقهك وقعدنا أن كان فائديسا اجتهادك علمبا سيقول واقع سارا هنا كتابك سنظام كقاطة وحن كتابك سنظام تسين مقصودك إلهي رسولنا آنهين قلاف سنة إجماع المسلمين أخضاء فاضحاء وآت فاضحي سنة واللي ماذا قفك صدح هذا وكفى إذا استاوحوا إياهي قفك علمبا فقه عن قرآن ولبا فقه أهل الحديث علمبا أهل الحديث فقه
sida shaafici oo kale, axmed ibn xambal oo kale, imaamu maalik oo kale, fiqigaas oo culimada ahlu xadiidka ee asal dejiyeen. Culimada dejiyeen waa culimo aqoon durugsan u leh kitaabka alle, waa culimo aqoon durugsan u leh xadiidka nabiga sallallahu calayhi wasallam, waa culimo aqoon durugsan u leh xadiidka cilmiga ku tacalluqa oo ah waxa xadiidku ku ansaxo amase ku daciifka noqdo, aqoon badan u leh. Shaafici waxaa arkayda marar badan ayadoo lagu leeyahay calaq alqawla cala sixati alxadiis, masaladaas inuu xukunkaas qaato wuxuu ku xiray xadiiska ku soo aroray waa inuu ansaxo. Taas waxay ku tusaydaa masaa'ilka ay fatwoonayaan ama ay ku hadlayaan ama ay qorayaan waa wax ay daliil ay ku kalsoonaadeen ka qaateen. Marka culimmo khubaro ku ah kitaabka alle, sunnada nabiga sallallahu calayhi wasallam, luqadii kitaabkii sunnadu ku soo degeen oo ah luqadii carabta, khubaro ku ah culimmo sidaas ah weeye culimmada fiqigan asaalatan dejiyeen. Taas marka waxay keenaydaa sida badan inuu noqdo masaa'il aad u daqiiq ah oo adiladii caamki iyo khaaskii layswaafajiyey oo laysku khasisay oo mutlaqii iyo muqayadkii laysku qayday oo naasiqii iyo mansuuqii lagu camal falay, kii la rabay in lagu camal falo oo annaasiq ahaa oo mansuuqii laga tegay oo daqiiq aad looga fiirsaday ah ayaa taas ka imaanayda. Waxaa haddana sidaasay jirto garab socota sida ay caddeeyeen maqsuudkoodu wuxuu ahaa inay waafaqaan ilaahay iyo rasuulkiisa maqsuudkooda, saasaa ka muuqata. Waana hadallo cadcad oo sariixa oo ay dhihi jireen idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi, xadiidku marka uu asaxo isaga madhab ii ah. Abu xaniifa laga hayaa, maaligaa laga hayaa, shaaficiyaa laga hayaa, axmedaa laga hayaa, dhammaantood bal ijmaacuu ku soo raray imaamu shaafici. Qofka marka xadiidka nabigu u caddaado inaysan u bannaanayn inuu xadiidka nabiga ka tago oo uga tago liqowli axadin, qof oo dadka ka mid a qowlkiis ma u bannaana inuu qowlkaas dartiis uga tago, ma u bannaana, waa ka xaaraan. Marka taasuna waxay tusaydaa niyad wanaag. Dhammaanna waxay uga dardaarmeen dullaabtooda qowlkood ah haddii uu khilaafo daliil oo sunna nabi uu khilaafo in qowlkaas laga tago lana qaato sunnada nabiga sallallahu calayhi wasallam, loona nisbeeyo sunnada nabiga ee qowl sunnadii nabiga khilaafsan aanba loo nisbayn ayaga dhanba, qowlna uusan u ahayn. Intaas haddana waxaa garab socota sida imaamu shaafici risaalada uu ku caddeeyey culimmada muslimiintana ay wada caddayn jireen, ma jiro caalim sunnada nabiga koobay, ma jiro nin caalim ah oo sunnadii nabiga oo dhan koobay. Sunnada nabiga qaybuu ka yaqaana caalimku ma koobi karo. Haddii uusan koobi karin, marka macnaheedu waxay tahay inay soo bixi karto sunna nabi oo uusan dul istaagin inuu ka tago, sunna nabi oo uusan isagu ogaanin ayaa dhaafayda. Saladaas marka oo uusan xadiiskii ku soo aroray arag wuxuu ku dhisayaa ijtihaad, ijtihaadkuna hadduu khilaafo sunno wuxuu noqonayaa khada, hal ajaruu ku helayaa. Laakiin qofkii sunnadii isagu uusan arag arka, xalaal uma ahan inuu khilaafo sunnada nabiga oo uu qaato qowlka khilaafsan. Saasayn uga wada dardaarmeen. Sidaas darteed waxaa soo baxaya masaa'il sunnada khilaafsan ama daliil daciifa ku dhisan. Masaa'ilkaas marka waa inuu qofku ka diin dhigan ee sunnada nabigoo sugan uu ka diin dhigto. Qofku markuu sidaas u fahmana waa uu ka faa'iidaysan karaa fiqigii, ijtihaadkii culimmada waa uu ka faa'iidaysanayaa. Masaladii marka u caddaato inay sunnadii khilaafsan tahay waa ka tegayaa, inta kalena waa ka faa'iidaysanayaa. Insha allahu haddii allah idmo, hadda waxaan ka bilaabaynaa mukhtasarkan abi shujaac matnul ghaayati wa taqriib waa la yidhaah, waxaa kaloo la yidhaah ghaayatul ikhtisaar anna waa la yidhaah. Sheikhaan kitaabkan qoray magaciisa waxaa la yidhahdaa axmed ibn alxuseyn alasfahani. Sheikhaan marka tarjamo badan kutubta kuma leh,
ترجمديس اد اي او يرت قار كا او ترجميهينا قار بدن ويبا كو غفين او وا قلدين هذا مشان كركا وحا او قران انو دشاي افر بقول صدن يا صدخدي وا دبعدان دار من هاد اونا بنتي شان بقول سغاشن يا صدخدي سداسنا معنيد وحا تاي بقول يا لخدن سنه انو نولا مانا هنا سجا امام كاسيداسو امام كالا لو قلدي امام كالا سيداس هيا جيري امام كاس كالا لو قلدي طاهر بن عبد الله الطبري ابو الطيب كاس لو قلدي يا سجا ماهن ان سببت كينيدان وحي تاي امام كاس كويديس ابو الطيب قال اصلا كويديس واركي دونا ابو الطيب قال فاسا كانتي وحا كميد اه وحيالها ان علماء او ترجميين قبل كود كو قلدين إنه وزير مر نقضي ومركز وزارة قبطي وآد ومدى وقو أنفعي بقالة فربضان وطبنقف أي قيبي جرين صدقات كيسا ومد كميدا إذا إكرتو لحك آد وفربضان بقول إيا لباتن كن وحكا بضان الدينار هل مر إنو قيبيو بقول إيا لباتن كن او دينار أهل كميد قيبينا هل مر إن هذا الكاس وخدا ما هم تاريخ ديسة إمام كاريتو أو لبيج ري ظهير الدين أو أساقا كون كونيا حدانا أساقا لبا كونيا لي شيخ ماتني قان لي أبو شجاعنا والي را أبو ضيبنا والي را إسكالي سيفادا أو ننكا نقضي وزير كا صدقات كاس بدان قيبيج ري وظهير الدين ما هم أساقا تاسونا وخطا كالي كل قدنا وحوين أخباباس إبراهيم بيجوري ايا وحوين حاشيه كو شيغاي او معناها او ترجميهي ترجمهاس وانا خد ايدونا لكن وي براروجيين ان حاشيه او بيجوريغا ماركاي دار من هاد هذا الضابعين واد كهليدان لبدوا اني براروجيين او انتو با ان اخطاءتها وي براروجيين بيجوريا شيغاي لكن وا خد ما هان ثوابكي لبد نينو كلا دوغن او لبد كونيا لا وداغو ا لوو قلب ماركا شيقان waxa la hayaa oo kali ah sheeqan oo matnigan iskale oo la yiraahdo abu shujaa oo la yiraahdo abu tayyib labada kunyaba waaley shihaabuddin waa laqabkiisa ahmed ibn al-husayn ibn ahmed al-basri al-mawlid al-basri al-mawlid macnaa basru ku dhashay weey al-isfahani al-aslina waxa loola jeeda awowgiisa isfahan ka soo jeeda أصابوا بصروك قرش بصروك قري بصروش كاتر أفرت صنو في قي شافعي ذا كوك ريتشري قاضينا كأها لكن أبيسمان أوويس أسفهان قرشي سيدا سأل أسفهان اللويرة أسفهان يا أسفهان الله بضو ببنانة شيخ أسمركا أن إمام كي لدي تشري أبو طاهر أسير في أوحو يري وأصابوا لنطي شنبغل صدرات يليحدي أوحو يري أبو شجاع قاضي قال لي راهدو وقو كميت أها وقت جيسي داتك أساقو كالي أي سنشرين بصرا أيو دروس تكو أقرين أيو فقه شافعيه كو درسين أي أفارتان سنة وحكاب بادان وقو إي شيغا يرو شام بغل مكي هيتريادو إهاب شام بغل مركي هيتريادو إهاب و إي شيغا يرو أرين تاس إيا وقتك أو داشاي أو أه أفار بغل صدن إيا أفار كدبنا مدة دير او نولا يور مدو نولا مدة داسنا ما حقيقي كرو ماركا انو انسو جاري شمتي بقول الوغي لكن وقتك او دنتي بضبط لما هايو كاليه واح الوغي قرنق اللي حادو دنت بس ماركا تاريخ ديس ادو غفير صدا نحاشيه او بيجوريك دارو من هاي دبعات دمي صوصارين ادي او قد دالين وانا شاقين ترجمه دا كو قران بيجوري اني خطا تاهاي oo waxa ku qoran aad aad uga fiirsato marka taariikh badan looma hayo way macnaheedu saasayna u sheegeen culimadu taariikh badan laga ma hayo sheeqaan inuu qarnigii lixaad dhintay nin oo qaadi ah oo cadaalad badan waqtigiisa nashriyay oo faafiyay aan zaahid ah aabid ah aalim ah intaas la og yahay waqtigaasna noola kutubtiisuna ma badna kitaabkan oo aan hadda hayno qayatu ikhtisaar la yiraahdo أما غاية التقريب لي رأيه كتاب كاسوالي وحكى الله شيئا إنه شرحي إقناعي إمام ما وردي كاسنا واشرحالي كتبك لو حتى الله ما هيو مارك تاريخ بدن كتبت
uguma qoxna culimada u taariikheeyeen een matnigan matni yar weeye in la xifdiyo aa loogu talagala qofkana cilmigiisu waa intuu xifdiyo xabadka ku qaado ardadii oo horay u akhrisatay kitaab qaabka cilmiga loo barto ka hadlaa way ka faa'iidaysan karaan laakiin kuwa kale oo kitaab aadaarta dal cilmiga aan akhrisan aa dhici kartaa 15 sano markay ka soo wareegta markay akhristeen inay u baahdaan isla asaga in loo akhriyo isaga laftirkiisa bacda 15 sano marka la gaaro ayraada abshtaac maryaa noogu celiya maxaa yeelay wadada wax lagu barto qofka hadduusan uqon waqtigaa ka luma qofku intuusan waqti ka lumin kutubta cilmiga qaabka loo barta ka hadlaydo inuu akhristo isagaana uga nacfi badan kutubta kale qofka shayga ugu nacfiga badan barta kow waa inuu barto kutubta ka hadlayda sida cilmiga loo barto markuu kuwaas barto kadib aa cilmiga la bartaa laakiin adoon oqon wadada si loo qaado iyo dhinac loo socdo horay horay inaad socoto isku haysa gadaal gadaaladna u socone markaad fogaato kadibaad fahmaydaa awooddaadi iyo waqtigaaguna baabo'o marka waxaa la rabaa kitaabka matnigaba qofku aada u xifdiyo itqaaniyo qaabka loo bartana horaan ugu soo akhrinay risaalo yar kutub badanaana ka qoran culimaduna waa akhriyaan in qofku marka qaabka cilmiga loo barto waa inuu barto marka hore intuusan kutub baran waqtina ka baabi'in maxaa yeelay ma dhacayda inuu ka faa'iido keeno isagoon kutubtaas kale baran insha allah matnigan bisaan akhrinayna matnigaas markaan akhrayno oo aan dhammayno insha allahu ilaahay hadduu ogolaado sharaxa la yidhaahdo fatxu lqariib ilmujiib amase sharxu alfaadi taqriib kaas oo ibnulqaasim uu leeyahay alghazi kaasaan ku xiji doonaa insha allahu haddii allah idmo hadda matniga oo keligiisa oon sharx la soconaan akhrinayno adilo saari mayno sharaxna saari mayno maxaa yeelay xaa matnigan keligiis loo qoray waxaa loo qoray inuu fududaado haddii la yidhaahdo masale kasta daliilkeedii ha loo raadiyo waxaa noqonaya kitaabku inuu ballaarto kitaab weyn noqdo maqsuudkii loo qorayna uu ka baxo matni yar oo la xifdiya loogu talagalay marka matnigaasaan laqbaynayna sharaxna saari mayno adilana saari mayno kaliya mas'aladii dacfigeedu bannaanka yaallo oo culummadii naga horreeyday ay baraarujiyeen waa baraarujinayna insha allah oo dacfigeedu bayinka iska yahay ma ahan masale xoogaa daciifa laakiin masale oo dacfigeedu uu shadiid ka yahay oo culummadii hore ay baraarujiyeen siday u baraarujiyeena insha allah wixii aan markaas ka fahanno aan baraarujayna laakiin inta kale matniga bisaan akhrayna hadhow sharaxa marka mar kaleeto maxaa yeelay ujeedadii loo qoray oo ah kitaab yaroo matniya oo la xifdi karo inuusan ka bixinaan rabnaa waxaa loo soo khulaaseeyey fiqigan meesha loogu qoray aa ah inuu wax yar oo la xifdi karo noqdo adiladana habeenkiiyaa iskalahoo kutubta xadiidka ee fiqiga loogu talagalay habeenadiiya iskale habeenkaan akhrinaa insha allahu oo cumdiyaaba noogu soo xiga oo hadda noo cilaansan waqtigaas isaga iskale marka daliilka qofka raba halkaasuu ka raadsanaa qofkii fiqigii rabayna waa inta isku darashanaabaa laga rabaa bismillaah ilaahay magiciisaan ku bilaabaa kitaabka ayuu yidhi shiiqaanu allaha arraxmaani naxariista ballaaran ku sifaysan allaha arraxiimi naxariistiisa gaarsiiya cidduu doonoo khalqigiisa ka mid ah bismillaah allah magiciisa ayaan ku bilaabaa kitaabkan allaha arraxmaani naxariista ballaaran ku sifaysan sifatu dhaat weeye arraxmaan allah ku sifaysan naxariis ballaaran arraxiimna waa sifa ficliya naxariistiiuu ficil ahaan u sameeyo addoommadiisa cidduu doonuu gaarsiiyaa weeye sidaas waa dariiqo culummadu ay mareen salafkii iyo khalafkiiba waxaa banaan labadaba sifa ficliya in laga dhigo oo la yidhaahdo bismillaahi ilaahay magiciisaan ku bilaaba allah arraxmaani naxariista caamka naxariista oo naxariistiisa muslim iyo gaalba adduunka gaarsiiya oo caafimaadkii iyo risqigii iyo abuuristii iyo nicamka loon la koobi karin weeye allah arraxiimi naxariis khaaskaa naxariista naxariis khaas ah oo midda uu mu'miniinta u naxariista ah oo iimaankii iyo islaamnimadii hidaayadii oo lagu gaarayay ridaha ilaahay iyo jannada ilaahay ilaaha naxariista weeye allahaas magiciisaan ku bilaabanaa alxamdu mahadnamaantiis lilaahi allaah ayuu u sugnaaday allahaasoo rabbilcaalamiina caalamyaalkoo dhan asagu barbaariyey
الحمد مهد لمنتيس لله الله أيو سغناضي الله سو رب العالمين عالم يالكوطن أسبو ملكيي ربي وبمعنى مالك ومدك إسكري أو ملكيي وبمعنى المدبر وبمعنى المربي مدك بربريي ونعم كيسا كو بربريي عالم كوطن عالمين تنا وحلونا جيدا دمان عقالبا jinni iyo insi iyo malaa'ik dhammaantooda loo jeedo caalamiinta ilaaha caalamiinta dhan asagu barbaariyay oo milkiyay allahaas ayaa mahad dhammaantood iskare wa sallallahu allah amaano wa sallama allah nabad geliyo ala sayidina sayidkeena korkiisa muhammadin ah salliga min allah markuu allah xaqiisa ka ahaado sida ugu fiican lagu fasira waa inay tahay sanaahu fil mala'il a'la marka la yiraahdo sallallahu allah salligiisa wa amaanta allah amaanayo malaa'igta agtoodana uu ku amaanayo sidaas waa sida bukhariga ku taala oo abul aaliya uu ku fasiray aan ahay ilmiga in badan oo kamidana naxariis ay ku fasiraan نحريس تاس أو للا حريريي تعظيم إيو وينين ومركا الله حقيسا كاهاتو مركا ملائب تحقو دي كاهاتو ما أدو مضا كالتنا والدعاء سيداس أي يرهدان صلاة الله على النبي مركا ثناؤه عليه في الملأ الأعلى سيداس أبو العلي وير بخاري كتالا سيداس أقول راجحسن سببتو أه وحال الأركي أيضا الله اسكو عطف يصلي iyo raxmadii arafkuna wuxuu tusaa muqayyara labada shay oo la isku cadfa macduufka iyo macduuf aleegu inay kala duwan yihiin ayuu tusaa arafku ulaayka calayhim salawaatun min rabbihim wa rahma marka isku cadfidu waxay tusaa inay kala duwan yihiin sidaas darteeda waxa ugu fiican lagu fasiraa salliga oo alla xaqiisa ka ahaaday wa amaan wa sallallahu allah amaanu ala sayyidina sayyidkeena korkiisa muhammadin ah muhammad kaaso annabi oo nabiga ah annabi marka waa ka sifaynayna waa mushtaq min annaba'iya laga keenay waa mid loo qabray sidaas aan uga sifaynayna aan qaar oo beddel u ciraaba ama bayaana waa jireen laakiin in mushtaq weeye صفة لغبغو ساسا إعرابان أفعان محمد دين أه محمد كاسو النبي النبي أهاي الله قبري نبي مركا مركا اللي يرادو جمهورت وحي كفصيران نبي وبشر لو وحيودي نبي وحي اللي يرهي يرهدين وبشر لو وحيودي إنسان أوحي إليه بشرع يعمل به وإنسان لو وحيودي شرعي او كو عمل فلو وان لم يؤمر بتبليغه يانبا لعمر انو دادك جارسيو لكن انسان لو وحيودي او شرعي لو وحيودي اللي ربان نبي ساس يبدايهين انا كو فاصران جمهورتو لكن تاس وحا اللغو اللي او اشكالهان يبوشيهان لغو سو اروريي وحا اللي يري بشر اما انسان لو وحيودو كتاب اما الدين اله او وحيودي oo haddana aan la amrin dadka inuu gaarsiiyo maba jiro nabi iyo rasuul labadaba waa la diray labadaba waa la diray iska daa nabi ee qofka muuminka oo asaga aan loo waxyoon oo diinka bartay ay waajib ku tahay inuu dadka gaarsiiyo marka say ku dhici kartaa mid ilaah u waxyooday oo kitaab lagu soo dejiyay in la yiraahdo lama amrin dadka inuu gaarsiiyo inuu dadka gaarsiiyo in la amrayna kitaabka sunnada ku cadda arintaasuna khaas kuma aha ummadahan ummadii hore saasay war ahaayeen oo reer bani israa'il maxaa lagu lacnaday waxaa lagu lacnaday inay diinta dadka gaarsii diideen oo wanaaga fari diideen xumaantana ka reebi diideen reer bani israa'il kala lacnaday waa kuwoodii gaaloobay lucina alladiina kafaru min bani israa'il cala lisaani daawuda wa ciisa bni maryam dalika bima casaw kanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahuuna can munkar marka waxay ku tusayda inay waajib ku ahayd dadka inay diinta gaarsiiyaan oo ay xumaanta ka reebaan wanaagana faraan qoladii sidaas yeeyay diidayna lacnada ku dhacday marka
reer bani Israa'iilkii aan loo waxyoon oo culimada ahaa aan sidaas waajib ku ahayd mid loo waxyooday say ku dhici karta in la yiraa lama amrin inuu dadka diinka gaarsiiyo ishkaalkaas lagu soo arooriyay quraanka wuxuu sheegayaa nabiyaalku waa mursaliin nabi kasta waa mursal waa la diray sidaas darteed culimada gabal waa ka leexdeen tacriifkaas ah nabi waxaa la yiraa insaanun uuxiya ilayhi bisharcin yacmalu bihi wain lam yumar bitabliiqi waa ka leexdeen waxayna u leexdeen oo ay yidhaahdeen waxaa la yidhaahdaa nabi waa midka loo diro insaanka loo diro dad mu'miniin ah oo aan ilaahay beenin oo la yidhaah diinka bar rasuulna waa midka loo diro kuwa ilaahay ku kufriyey inuu iimaanka ugu yeero waxaana la yidhi tacriifkaasa ugu ishkaal yar kaasa ugu ishkaal yar ilaa saddex tacriifaa jirta nabi waxa loola jeedo mid kale jiro tacriif kaloo leh nabi waxaa la yidhaahdaa waa kii ku camal falay dadkana ugu yeeray nabi ka horreeyey kitaab lagu soo dejiyey nabi ka horreeyey kitaab lagu soo dejiyey rasuulna waa midkii shariico jadiidaha cusub loo waxyooday kaas laftiisa ishkaala lagu arooriyey calaa kulli xaal midka ugu ishkaalka yar waa marka la yidhaahdo nabigu waa midkii loo diray ummad mu'miniin ah inuu baro diinkii sida culummada ay dadka hadda diinka u barayaan nabiyaalka reer bani israiil noocaasay ahaayeen markii nabi dhinto nabiga ilaahay soo diri jiray nabigaas waxaa dhacday inaan kitaab cusub lagu soo dejin inta badan ambiyadii reer bani israa'iil tawraaday dadka bari jireen kuna dhaqi jireen kuna kale xukmi jireen marka nabi waa ummad mu'miniin ah mid loo diray rasuulna waa kuwa ilaahay ku kufriyey nabi loo diray sidaasay in loo kala duwo aa ugu ishkaal yar وصلى الله الله أمانه على سيدنا سيد كيني كوركيس محمد محمد كاسو النبي الله قبري وآل النبي إهل هذه السنة كوركود الله أمانه آل كالنبي الطاهرين الطاهرين تأهادين آل كالنبي الطاهر كا ويطهركم تطهيرا أيو كسو قاطي إلا وحو دوني آل كالنبي إنو إنو ظهره سانسار ربي دوني marka aalka nabiga daahirinta aalka nabigana sida ugu sawaabsan waa qaraabadiisa mu'miniinta ee banu haashim iyo banul mudalib labadaas weeye qaraabadiisa aqaaribuhu almu'minuuna min bani haashim wa bani lmudalib kuwaasaa la yidhi aalkii nabiga sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisuna aalka nabigay ka mid yihiin xaasaskiisana aalka nabigay ka mid yihiin sida sunnada nabiga ku sugan marka aalku waa qaraabadiisa mu'miniinta oo banu haashim iyo banu lmudalib ah kuwaas weeye xaasaska nabiguna waxay ka mid yihiin aalka nabiga wa aalu nabiga ehelkiisa korkoodana allaha ammaano aalka adaahiriina daahiriinta wa saxaabatii saxaabadiisana ilaahay ha ammaano nabiga saxaabadiisa saxaabadiisa ajmaciina dhammaantood saxaabadiisa dhammaantood ilaahay ha ammaano saxaabadana waa qofkii nabiga la kulmay asagoo nabiga rumaysan asagoo nabigan rumaysan nabigu intuu noolaa qofkii la kulmay kuna dhintay iimaankaas oo aan inta kadib hidoobo gaalnimo ku dhiman kaasaa la yidhaha saxaabi boqol sanana sooma dhaafin oo nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo fii aakhiri xayaati isagoo nool ayuu yidhi caawa laga bilaabo boqol sano markay dhammaato dhulka korkiisa dadka ku nool hal qof kama haray saas darteeda saxaabadii halkaas sooma dhaafin halkaasay ku dhammaadeen dhammaantood hal mid sooma dhaafin nabigana saas u sheegay sala allahu calayhi wasalam wa saxaabatii nabiga saxaabadiisana allaha ammaano ajmaciina dhammaantood qaala alqaadi qaadigii wuxuu yidhi abuu shujaacin ah qaadigii abuu shujaacin ah axmed ibnu lxusayn axmedki ina xusayn ahaa ah ibni axmeda ina axmed ahaa xusaynkaasu alasfahaaniyu ee magaalada asfahaan la yidhaahdo loo nisbeeyey waa asal ahaan asalkiisiya ka soo jeeda ee asaga dhalashahaan basra ayuu ku dhashay marka asalkiisiya loo nisbaynaya radia allaahu canhu ilaa raadi ha ka noqdee dabcada daar minhaaj sidaasaa ku taalla radia allaahu canhu nusqooyinka galana waxaa ku yaala raximahu llah allaha u naxariisto tacaala allah wuu sareeyaah raximahu llahu da aana aada usii munaasabsan
oo culimada sida badan radiyallahu anhu waxay u isticmaalaan saxaabada qof kale in la yiraahdo radiyallahu anhu na dambi maahan ilaahay raalli ha ka noqdo waa duco marka dambi maahan haddii qof kale la yiraahdo laakiin sida istilaaxa culimadu uu u badan yahay oo uu ku dareersaday waxay tahay marka saxaabi laga hadlana radiyallahu anhu in la yiraahdo marka culimadii ka dambeyda laga hadlayo iyo muslimiintii kalena raximahullahu in la yiraahdo sidaas istilaaxa culimadu ku dareersadeen badankooda wey sida badan raximahullahu allah u naxariisto qaadiga tacaala ilaah wuu sareeyaahe wuxuu yidhi qaadigu waa kana maquulu qowlkii qaala alqaadi abushujaaca wuxuu yidhi sa'alanii waxay weydiisteen bacdu lasdiqaa sababu taliifkiiuu sheega sababtii uu kitaabkan u alifay uu sheega sa'alanii waxay weydiiyeen bacdu lasdiqaa saaxiibada gobolka mid ah xafidahum allahu allaha xifdiyo tacaala allah wuu sareeyaahe an acmala inaan sameeyo mukhtasaran kitaab la soo gaabiyey mukhtasarkaasoo filfiqi fiqiga dhexdiisa ahaaday mukhtasarkaasoo calaa madhab alimaami imaamkii madhabkiisa ku sugnaaday imaamkii ashaaficii shaafici loo nisbeeyey raxmatullaahi ilaahi naxariistiisa tacaala allah wuu sareeyaahe calayhi imaamka korkiisa ahaato wa ridwaanu ilaahay raallahaanshadiisuna calayhi imaamka korkiisa ahaato mukhtasarkaasoo fii gaayati alikhtisaari soo gaabinta meesha ugu dambeyday ka jooga wa nihaayati alijaazi soo gaabinta meesha ugu dambeyday ka jooga liyaqruba si uu ugu dhowaado mukhtasarkaas cala almutacallimi qofka waxbaranaho ardaga darsuhu akhrisashadiisa oo wayashura uu ugu fududaado cala almubtadii qofka fannigan fiqiga bilaaba xifdu la xifintiisa ayuu sheegayaa sababu taliifkii sababtii uu kitaabkan u alifay wuxuu leeyahay dad saaxiibada ee gabal ka mid ah aa iga dalbadeen oo yidhaahdeen kitaab mukhtasara samee oo fiqiga shaaficiga ku socda kadibna wuxuu qeexay kitaabkaas mukhtasarkaas sifaadda uu leeyahay sa'alanii waxay weydiiyeen bacdu lasdiqaa'i saaxiibada gabalkood xafidahum allahu tacaala allaha xifdiye an acmala inaan sameeyo mukhtasaran kitaab la soo gaabiyey mukhtasarkaasoo filfiqi fiqiga shaaficiga dhexdiisa ahaaday mukhtasarka waxay yidhaahdaan culummadu waxaa la yidhaah maa qalla lafduhu wa kathura macnaahu waa waxa lafdigiisu yar yahay macnihiisuna badan yahay saasaa la yidhaa mukhtasar alfaad kooban oo macno weyn alfaad kooban oo macnaheedu aad u weyn yahay kaasaa la yidhaahdaa mukhtasar maa qalla lafduhu wa kathura macnaahu mukhtasarkaasoo filfiqi fiqiga dhexdiisa aaday fiqiga lugahan waa faham laakiin istilaaxa fiqi waxaa la yidhaah alcilmu bilaxkaami sharciyati alcamaliyati almuktasabati min adilatiha altafsiiliya waxaa la yidhaah fiqi waa in aqoon loo yeesho axkaamta sharciga ee camaliga oon ictiqaadka ahayn saasaa istilaaxaan loo yidhah istilaaxa wey istilaaxa waxaa la yidhaahdaa waa in aqoon loo yeesho axkaamta sharciga ee camaliga oon ictiqaadiga ahayn oo laga kasbaday adilada tafsiiliga masale ibla waa xalaal masale ibla waa xaaraam masale ibla waa waajib adiladaas tafsiiliga ah axkaamta laga qaatay fiqi la yidhaahda taasaa fiqi la yidhaah marka fiqigaasoo calaa madhab alimaami imaamkii madhabkiisa ku socda madhabkiisa ku socda aljaari calaa madhab alimaami imaamkii madhabkiisa ku socda imaamkii ashaafici ee shaafic loo nisbeeyey muxamed ibnu idriis weeye muxamed ibnu idriis muxamedkii inay idriis ahaa ibni alcabaas ibni cuhmaan ibni shaafic ka waa odaga afaraad oo shaafici alira shaafic ogowgaasaa loo nisbeeyey waa odagiisa afraad isagaa muxamedaa la yidhaah aabbihiisna waxaa la yidhaa idriis aabbihiis aabbihii dhalo awowgiisana cabaas cabaaskaas aabbihiisna waxaa la yidhaha cuhmaan odada afraada waxaa la yidhaha shaafic
marka ubaga afraad ayaa leemis bay ubaga tobnaadna nabigu iskaga soo dhacaan oo cabdi manaaf wey odagiisa tobnaad shaafici ubaga tobnaad ay aabaa tobnaada iskaga soo dhacaan nabiga salallahu calayhi wasalam muqtasar kaasoo filfiqi fiqiga ku sugnaaday fiqigaa su-aal jaarii ku dareersado ku socdaa calaa madhab imaam imaamkii madhabkiisa imaamkii ashaaficii shaafici loo nisbeeyey raxmatullah allah naxariistiisa tacaala allah wuu sareeyaahe calayhi shaafici korkiisa ha ahaato waa jumlooyinka sidaasa waxaa la yidhahdaa khabariyatun lafdan ducaa'iyatun macnan xagga lafdiga waa jumla khabariya laakiin xagga macnaha waa jumla ducaa'iya raxmatullah ilaahi naxariistiisu tacaala ilaa wuu sareeyo calayhi shaafici korkiisa ahaato marka waa jumla khabariyatun lafdan ducaa'iyatun macnan amase inshaa'iyatun macnan waa isku mide wa ridwaanu ilaahi raallahanshadiisuna calayhi shaafici korkiisa ha ahaato ilaahi riladiisu korkiisa ahaato muqtasarkii ka sifee marka muqtasar kaasoo fii gaayati likhtisaari soo gaabinta meeshii ugu dambeyday ka jooga way aad loo soo gaabiyo muqtasarka meeshii ugu dambeyday ka gaaray soo gaabinta wa nihaayati lijaasi soo gaabinta meeshii ugu dambeyday ka jooga meeshii ugu dambeyday ka jooga marka laba oo isku macno gaayada iyo nihaayadu laba kana oo isku macno ikhtisaar iyo ijaas oo isku macno ka afarta lafdi labada isku macno muqtasarkaasu soo gaabinta meesha ugu dambeydu ka jooga aad u gaaban yahay muqtasarkaasu fii gaayati likhtisaari soo gaabinta meesha ugu dambeyda ka jooga wa nihaayati lijaasi soo gaabin meesha ugu dambeyda ka jooga maxaa marka loo soo gaabinaa xikmadda loo soo gaabiyo kitaab yar looga dhiga waa maxay liyaqruba waa cilada ikhtisaarka liyaqruba inuu u soo dhowaado cala almutacalimi ardaga waxbarana darsuhu akhrisashadiisa darasa waa akhriyey wey ardaga akhrinta uu shiiqa ku dul akhrinay wey oo uu ka barana darasa marka la yidhahdo cala laga dhigana waa dadka kale marka uu akhrina oo u gudbina dadka kale marka u gudbina wey liyaqruba inuu dhowaado daraaddeed cala almutacalimi ardaga barana darsuhu akhrinta uu asagu akhrisana oo culimada ka baranaa kitaab yaroo kooban dii la faahfaahiyo la ballaariyo maqsuudkiia meesha ka baxa kitaab weynuu noqonaa lama xifdi karo marka oo wayasula ugu fududaado cala almubtadii qofka bilowga ah ee bilaabaya fiqiga qofka bilowga ah ee fiqiga bilaabaya inuu u fududaado xifdu la xifdintiisa kitaab marka in la xifdiyaa la rabaa jeedada laga rabaa waa in lasoo xifdiyo su-aalaan xoogaa marmar la isku tuuri doonaa qof walba inuu xifsisan yahay waa in laga arko marka la yidhaahdo arkaanta hebel meeqay ahayd korka inuu si fudud uga sheegaa la rabaa sidaasaa loogu imtixaanaa qof walba marka meesha iska fadhido oodan xifdin adhow 15 sano kadib maryaa iigu celiya haddaan bara lahaaye dana mar kale 30 sano kadib aad hal mar haddii lai dul mari lahaa dawaaba ii jilicsan yahay weli halkaasaad joogay cilmira waa inta la xifdiyo wuxuu kaloo i weydiistay wa an ukfira inaan badiyo fiihi mukhtasarka dhexdiisa min ataqsiimaati xagga qaybiyaalka iyo wa xasri lkhisaali arrimaha la koobidooda inaan badiyo taqsiimaadka xoogaa inaan badiyo maxalul axkaam axkaamtu maxalka ay ku soo aroorayaan inaan badiyo inaan badiyo biyuhu intaas u qaybsamayaan kaasu intaas u qaybsama inaan xoogaa maxalul axkaamka xoogaa inaan badiyo oo taqsiimaadka aan badiyo iyo khisaasha intaasu waa farad intaasuna waa sunno intaas saas inaan u badiyo oo waajibaadka iyo manduubaadka in koobo wa an ugfira inaan badiyo i weydiistay fiihi muqtasarka dhexdiisa min ataqsiimaati qaybiyaalka iyo wa xasri lkhisaali arrimaha la koobidooda arrimaha oo ah waajibaadka iyo manduubaadkii oo kale fa ajabtuhu bacdigii waa ajiibay waan ka yeelay feedaaba tusayda tartiibka iyo taxqiibka uu i weydiistayba kama daahina isla markiiba waa aqbalay wey isla markiiba waa ka aqbalay fa ajabtuhu bacdigii waa ka yeelay ilaa daalika su-aalkaas su-aalkaas uu i weydiistay waa ka yeelay
baaliban xaalo aan ahayn midkii dal baalli sawaabi ajir anoo sawaab iyo ajir ilaahay ka raba, raaqiban xaalo aan ka doonayo ilaallaahi allah subxaanahu watacaala. sidaasaa dabcada daarulminhaajka ku taalla. ilaallaahi xaalan ka doonayo subxaana ilaahay waan nuqsaan iyo ceeb ka foge, watacaala allah wuu sareeyaahe fi tawfiiqi waafajin anoo ka raba lisawaabi sida saxda uu iwaafajiyo. muhtasarkaas aan soo gaabinaa waxaan weydiisana allah oo aan ka raba oon ka jecelahay inuu iwaafajiyo sida saxda, sida saxda ah. ilaa waafiqi lagu ijtihaadayo mararka qaar in lagu khada aa dhacda, in lagu khadao ayaa dhacda. raaqiban xaal aan ka doonayo oon ka jecelahay ilaallaahi allah oo aan ka baryayo tacaala wuu sareeya, ragbadu waa jacaylka mar hadday fii ka dambaydo, fii aana ka dambaydo fi tawfiiqdaasaa ka dambaydo. raaqiban xaal aan ka doonayo ilaallaahi allah tacaala waa sareeya fi tawfiiqi waafajin lisawaabi sida saxda uu waafajiyo misale walba sida saxda. innahu allah calaa maa yashaau wax alla waxa uu doono qadiiru waa mid awooda. innahu allah calaa maa yashaau wax alla wuxuu doono qadiiru waa mid awooda. sidaas darteeda hadduu doono waa iwaafaji karaa mas'alada sawaabka. wa bicibaadihi wa ladiifun waa mid turid badan, bicibaadihi addoommadiisa u turid badan, khabiirun xog ogaalna u ah. ladiif iyo khabiir waa ismaani min asmaa illaahi alxusnaa, waa labadaas magac waa laba magac oo magacyada ilaahay oo wanaagga badan ka mid ah. midka hore oo ah ladiif laba macnaba weley, alcaalim bidaqaa'iqi alumuur wa mushkilaatiha arrimaha qarsoon midka og weyey, alcaalim bidaqaa'iqi alumuur wa mushkilaatiha macnahaas waa leeyahay alkhabiir. macnaha labaadna waa leeyahay waxay tahay alrafiiqu bilcibaad, alrafiiqu bilcibaad midka u tura un dhinriya addoommada, labada macnuu leeyahy. khabiirkana macnaha hore oo kale wey macnihiisu, khabiirka macnihiisu waa alcaalim bidaqaa'iqi alumuur wa mushkilaatiha wa baatin alumuur arrimaha qarsoon oo baatinka oo aan addoommadu ogeyn mid u ogaal badan weeye. hadduu kuwa qarsoon u ogaal badan yahay, kuwa muuqdana waa min baabil awlaa in uu ogaal badan yahay. macnahaas uu leeyahay, macnahaas ayuu leeyahy. haddii marka labadoodu isku meel lagu sheegay waxaa fiican. ladiifka labada macno midkii dambe si ladiifka laba macnuu lahaa soo maahan, si ay u kala duumaan oo mid walba faa'iido gaar u noqdo labadiisa macno kii dambe si oo ah alrafiiq bilcibaad. khabiirna macnihiisuu lahaa u dee oo ah alcaalim bidaqaa'iqi alumuur. marka waxaan leenahay waa ladiifun alla waa mid turid badan, bicibaadihi addoommadiisa u turid badan, u naxariis badan. khabiirun waa mid xog ogaal u ah oo arrimaha qarsoon iyo kuwa muuqda isku si uu og, saasaan u kala duwayna. oo marka ladiifka labadiisi macno kii dambaan ku fasirayna, wa ladiifun alla waa mid u dhimrin badan bicibaadihi addoommadiisa, khabiirun waa mid xog ogaal u ah oo aad ula socda bicibaadihi addoommadiisa. allah subxaanahu watacaala aclam. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.